maanta waa 13ka abriil maalintii wariyayaashii ugu badnaa Soomaaliya la qabqabtay ayay noqonaysaa taariikhduna way xusi doontaa administration kimika halkan isagu fadhiyo maanta wadanka talada hayna waxay noqon doontaa boogaha iyo ceebaha ku yaala halkan dad badan baa laga yaabaa inay ku qaataan inaan ku faraxsanahay siideenteeda waxaan idin sheegayaa runtii inaan aad ugu farxay warbaahintu waa in xaqiiqada xafiisada loo fura oo loo warhama dhalinyar afka duuban baa dadka qabanaya waa sharci darro oon ku celinaynaa waa sharci darro maanta ma faraxsanin haddii la lahaa farxad baa jirta annagu ma faraxsanin madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland madaxweyne sharcigaad lahayd uu sarraynayaa maanta waddankeenna isma lihi waxaa maanta xorriyadooda dib u helay 12 ka mid a 15kii wariye ee xukuumadda madaxweyne biixi ee dhowaan xabsiga u qaatay markii ay ka soo baxeen xarunta dembibaadista magaalada hargeysa ee cid waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee qaybta weyn ka qaatay sidii ay wariyayaashaasi xorriyadooda u heli lahaayeen salaam maanta waa noo farxad inay wariyayaashii xidhnaa ay xorriyadoodii u heleen alxamdulilaah ilaahay sokeli waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland taliyaha ciidanka oo naga aqbalay ergadii aan ula tagnay naga aqbalay odaynimadii iyo dhexdhexaadintii aan ula tagnay alxamdulilaah runtii saxaafadda maanta halkan joogta intii xidhnayd iyo intii kaleba dalkan waxay u yihiin halboole waa dadka dalka muujiya qarankani waa mid meel bayn u wada joognaa runtii maanta halkan waxaan saxaafadda leeyahay uun aynu iska ilaalino dadkiina soo dhex gelaya dadka cadowga inoo ah ee inagu dhex dhuumanaya waxaanu in waxaa farxad ah in 7 maalmood kadib 12 saxafi oo ka mid a 15kii saxafi ee la xidhay toddobaadkii hore maanta ay xorriyadooda dib u heleen kadib dadaal badan oo ay sameeyeen dad kala duwan oo ay u mudan yihiin raggii garab taagnaa ee hawshaa nagala qayb qaatay xildhibaanada saaxiibadaya waxaa iyaguna in ammaan mudan hay-adaha garsoorka oo iyaguna saaka soo xalaaleeyay siideynta saxafiintan waxaan iyagana u mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka waxaa kale oo aan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaatay oo akhyaara oo rag iyo dumarba leh waxaa iyadana aanu ka xunnay oo aanu jeclayn inay maanta iyaguna soo raacaan 3 saxafi oo reer soomaaliland ah oo iyaguna nagaga hadhay maanta xabsiga oo kalaa maxamed cabdisheekh oo ah maamuluhii iyo agaasimihii m m t v iyo cabdi jibaar iyo cabdiraxmaan oo ka kala tirsan in hon cable t v iyo gobonnimo t v waanu jeclen saaxiibadayo inay saan u faraxsanay maanta nala farxaan laakiin insha allahu tacaala way naga soo doobixi doonaan waxaa runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanadii shalay aynu dooranay ee 8 bilood ka hor aynu ololahooda ku jirnay ee aynu wararkooda tebinaynay in maanta ay kaalin laxaadle ka qaataan siideynta iyo u dagaalamidda iyo u halgamidda sidii aad dib ugu soo bixi lahayn saxafiyiintaasi oo aanay wax kale ka ahayn laakiin ay ka tahay inay accountable u yihiin bulshadooda ay saxaafaduna ka mid tahay aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaan rambo iyo xildhibaan xirsi cabdilaahi iyo cabdilaahi gacma dheere iyo ciddii kale kala qayb gashay dadaalkii dheeraa iyo hay-adihii faraha badnaa ee ay mareen oo aan soolje keli ku noqonin ee aanu helnay garab weyn oo runtiina garab dhagaaqay meel walba nala galay loobi fara badan sameeyey nahor kacay meel kasta oo aanu gelaynana nala socday maxamed cabdisheekh oo ah aasaasihii m m t v iyo cabdi jibaar oo hon cable ka shaqeeya iyo cabdiraxmaan oo gobonnimo ka shaqaynayay iyagana runtii aynaa halkaa kaga haydhinin maadaama oo cid aynu la hadlayna ay tahay mas-uuliyiinteenni iyo dadkii aynu dooranay oo aynu isguubaabino taana waynu isaga imanaynaa in innaguna aynu ilaalino professionalismkii inaynu ilaalino in waxyaabaha qaar oo ay noo diidayaan shuruucduna aynu ka fogaano oo inaynu waddankeenna aynu noqono muwaadiniin waxyaabaha qaar ay ka reeban tahay inay ka tebiyaan marka runtii waynu isu iman doonaa sii kulamadii aynu isugu iman jirnay baynu isugu imanaynaa waxaase maanta farxad noo ah oon mar kale ku celinayaa inaanay soolja keli ku noqonin ee ay heshay garab weyn oo runtii meel walba loobiga nagala waday dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wariyaashii xabsiga ka soo baxay waxaana ay sheegeen in sifo sharci daraha markii hore loo xidhay haddana ay ka xun yihiin in 3 ka mid a 15koodii ku xidhnaa xarunta dembibaadhista ee hargeysa ay weli ku xidhan yihiin xarunta dembibaadhista ee magaalada hargeysa maanta maxkamadda gobolka maroodi jeex ayaa xorriyadeedii noo soo celisay laakiin kuma faraxsanin halkan dad badan baa laga yaabaa inay u qaataan inaan ku faraxsannahay siideynteeda waxaan idiin sheegayaa runtii inaanaan aad ugu faraxsanayn sababtoo ah 3 ka mid a asxaabtayada oo saaxiibadaya oo maxamed cabdi ilig sheekh
عبد الجبار محمد حسين صاحب كي عبد الرحمن عدى أي صدق الله حبسه إن جاها راي روتي وأنا سكوت ديني إن أنا شن إيه طبعا كي يقوس سكوت ديني إن أنا وده شغله لكن وين لوس ورتو قبل ويدي وحن لا كوكس بين أنا أنا جو بحنا صدق حاسنا لقوس هي حبسها وحن روتي طلبنا هنا أنت أنا المهدعين تقول تجيني يا رمهاس إن صدق حاس صحفي أرنتو ده دكتور لوردا مايو إن حلبانا ذن يودتك كله يودتك كهول جل يارنتن يجرسورك ينتبه أي كدة دالا إن صدق حاس صحفي وميتك بيدروتي حالدي سعافي ماد أي آدوح أنت هاي إن حالدي سعافي ماد إنك صور دكتور لوك يعني هدنا أي هلك على جسود دايو أنك وحنا لك حري شيل كوينه هرجي سهرتي سا روتي وحنا ما ندوبين صورنا ما نقالي وحنا دوني إنه حالدة هلكاس أنو هبينو أجنو ده بس أنا كبر بحنا وحاي تاعي وأنا لحري وقدر روتي وحنا كو كل حدنا لبها بين وأنا كو حدنا حرونت سردون كقرن كا يي أنتي كلا أنا كو حدنا هيدا سي دي ده مدة بباريستا runtii waanu uma hadcelinayna labada ciidan ee sirdoonka iyo CID-da iyo qaabka noola dhaqmeen oo runtii qaab aad u wanaagsan ayaa noola dhaqmeen waan uga mahadcelinayna qofka aan qofka wax u qabtay uma hadcelinayde diinteena ayaa sheegtay runtii laakiin waxa sharci darreed runtii qaabka noola soo qabtay waxaad moodaysay qaabka noola soo qabtay qaab ka baxsan qof aan waxba sameyn meel iska taagan wariyaha la garanayo يقابك نلاص وقتنا روتي عادوا دلنا لكن وحنو عادي عادوا أماننا لبدي جوبه ده نلقوه هي إذا مدي شوقي يقابك ونعكسنا يا نورا نقبل وحنو مهد علينا إن قيبها بالشدة لكن وحنو شيء إن روتي إن ما أنت صدق نجمدي أيولي هلك كشران أنا كحن هاي أنا فرح سنين إن سددوكتي إن حرق يجا إن دعذذي كده دعذي تشيل خوينا مقال ده هرجيسة sidoo doona ahaado qaybo kale ha kala duwanaadaan in qaybo xafiisadooda joogo oo lagu dhacay oo sidoo aan hawsha aan farax kula jirin oo la soo qabtay ha ahaado mid goobta joogay oo waxba qorin oo wariyannimo loo beegsaday ha ahaado in horta qaabkan loo xiray sharci darayd xuquuqdayada inaan inkirna ma qaabkan loo sii daay waayo aan uga mahadcelinna doorka mas'uuliyiinta wasaaradaha wasiirada xildhibaanada madaxda kale laakiin qaabkan loo xiray waa sharci darro in la qariyo ma muwaadin baan nahay xaq baan u leenahay ina waaran qofka loo soo gooyo qof aan dembi gacan kula jirin qayb dadku kuma la way wada jirin dadku isku kiisba haddana lagu wada qaaday dadkaas wax ay geysteen oo ma jiraan kala bodh qoraalo yar waxaan hayn dadkaasi dhacday u tageen meesha inay ka warramaan xukuumaddu haddii ay soo ururiso oo ay sheegi weydo wararka xaqiiqada dadku mala awaal bay sameynayaan warbaahintu waa in xaqiiqada xafiisada loo fura oo loo warhama warbaahintuna waa inay qaranimadooda iyo muwaadinimadooda wixii xuquuq ee dalku ku leeyihiin waa inay ilaaliyaan waa qasab cid laga baraya ma jiro laakiin xuquuqdiisa qofku inuu waayo ma muddo 7 cisho ayaanu ku jirnaa ama surdo aanu welina 11ka waxaan ka mid ahaa surdoonka lagu xiray dhalinyar afka duuban baa dadka qabanaya waa sharci darro in ku celinana waa sharci darro dadku qofka booliisku waa inay qabtaan waa in qofku waaran loo gooyaa لكن قفك إن عاير شرعي سردون بالا نقوح لي أفر ساعدود وميل أذكا لنقوح لي أنت دموا نقوم هاد علينا أنت دموا وين وناتشين لكن وحي حقيقة وحق إيو حقوقية دون ولين هاي قف والأم مواطنة أما حد بان ها أضع من الحوينة هذا ما قفك لها هذا إنه قفيق إنه حقي سو قرمة وشرع الدره وشرع الدره أنت تتك هل كاين تلقو صوح لي حضنا سردوك أنا لك ميشا أنا لك هاي نظافة دي ويلي دي أنا وحيق بان لي ولنا xukuumadda Soomaaliland madaxweynaha madaxweyne biixu ugu horeeyo waxa uu yiri sharciiga sareyn doona mudane madaxweynaha su'aal ku weydiinaya maanta madaxweyne sharciiga anigoo muwaadina oo gurigeygi la garanayo oo halkan ka shaqeeyo la garanayo intayna ma sirdoona yimaadaan aftuubanayeen dadka oo ay dilayeen miyaan muwaadina hayn maargagixisan aha madaxweyne madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne sharciigaad lahayd uu sareynaya maanta waddankeena ismalihi waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada sharafta leh xirsi cabdullaahi xirsi xildhibaan rambo gacma dheere si fiican bay waxaan ku arrinteeda ay uga qayb qaateen
wasaaradda warfaafinta wasiirkii nagu shaqada lahaa horta ma waanaan arag laakiin waxaan anagu ogsoonay intan xurneenaga simaa adigu imi kaad noo timi laakiin waxaan ogsoonahay wasiirku inuu kuba faraxsanaa xarigayaga waana wasaaradina xukumeysay madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumadda Soomaaliland dhammaan waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniinteeda marka ay xidhayaan inay sifo sharciya u soo maraan cid kasta oo siidaynteeda ka qayb qaadatay madax iyo mijo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland cid walba waxaan leenahay abaalkiina waa ogsoonay waxaanu doonaynaa inaanu caddayno sifihii naloo qabtay inaanu sifo sharci ahayn oo qofka waaran baa lagu qabtaa annagu meesha war baanu u doonanay war xaqiiqa baanu u doonanay rasaastuna meesha way ka dhacday in la tago oo war loo doontaana dee sax bay ahayd oo shaqadayadii bay ahayd saddex uun baanu caddaynaynaa annagu in waaran la'aanna lagu xidhay oo sifo sharci darra'ana lagu xidhay in sirdoonka nala geeyey 12 ka mid a 15ka wariye oo nala si aan sax ahayn naloola dhaqmay markii hore inkastoo markii dambe sirdoonka aan u mahad celinayno iyo in iminka saddex ka mid a 15kayagii lala hadhay oo sifo aanu u qabna annagu inaanay sharci ahayn loola hadhay annagu waxaanu qabnaa saddexdaa naga hadhay sifo sharci darraa inay nooga hadheen waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda in ay sii dayso saddexdaa maanta ma faraxsanin haddii lalahaa farxad baa jirta annagu ma faraxsanin saddexda halkaa ku xidhan ayaanu la dareennahay waxaanu sheegaynaa oo aanu ku celinaynaa in xaq darro nalagu xidhay markii hore laakiin anu maanta waxaan doonayaa inaan bulshada reer Soomaaliland aan toos ula hadlo maadaama oo intii aanu xidhnayn warar baana soo gaadhayay sheegayey in bulshada warar been abuura lanaga faafiyey dembiyada lanagu haystayna ay yihiin inaanu nabadgelyada waddanka khalkhal gelinaynay waa dembi weyn runtii marka qofka muwaadinkaahe suuqa jooga lagu yidhaahdo kii wariyaha ahaa halkaa joogay waxa uu samaynayaa wax nabadgelyadii waddanka khalkhal gelinaya qof waliba wuxuu odhanayaa kaasi ha iga fogaado marka waxa weeye horta taasi inaanay jirin ayaan bulshada u sheegaynaa aan u caddaynayna midda labaad waxaan doonayaa inaan halkan ka bayaamiyo dadka u sheego in dadkan wariyayaasha ahi aanay waddanka cadow ku ahayn waddanku waa waddankayagii annaga halkan ku dhalannay meel kale oo aan halkan ahayn ma garanayno waa waddankaygii weeyaan marka waxa weeye in la yidhaahdo idinkaa burburinaya waddankiiyo qarandumis baatiin maanta kayska lanooga dhigo oo aanu xornimadeedii ku weyna muddo toddoba cisho ku siman toddoba cisho ku dhow horta waa nasiib darre iyo ayaan darre weyn midda labaad waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in waddanka jacaylkii lana jeclaysiin lahaa lanaga sii fogeynayo oo dad iyagu aan dano gaara leh ay doonayaan inay naga sii fogeeyaan oo ay isku kaayo diraan bulshada iyo saxaafadda iyo dowladda iyo nidaamka oo dhan inay isku diraan oo dabadeetana ay dadka ka sii fogeeyaan waddankooga waxa weeye wixii lanagu sameeyey waxay ahayd wax in waddanka la necbaysiinayo ayuu baan anagu u fahamnay oo micnaheedu ay tahay haddii iminka maalintii dhacdadu ay dhacday laysguu kaayay yeedhi lahaa oo la odhan lahaa waar xogtii saxda ahayd waa tan waxaa dhacayna intan bay la-eg tahay sidaasi wax u jiraan qof naga mida oo intayada xidhan ka midi oo diidi lahaa ma jiro idinkuna waad odoogtiin laakiin sidii argagixisadii oo kale inta nala soo qabto baabuur lanagu soo qufulo qaarkaya la jirdilo qalabkii lanaga ururiyo qalabkii qaar laga jajabiyo waxaasoo dhan waxa weeye waa nasiib darro weyn bal idinka intiina halkaa taagan baan idin weydiinayaa waddanka waa kee 15 wariye 7-10 wariyaanu ahayd markii ugu horreysay lana xidhay 7-10 wariye waddan inta laga soo qabtay mar keliya xabsiyada lagu guray waa wax weligeed Soomaaliland intaan usoo joogay iyo intiina halkaa taagan iyo intay daawan doonta intay usoo joogeen wax ka dhacay waddanka maaha waxa weeye wariyaasha annagu horta collective punishment ayay ahayd oo waxay ahayd ciqaab wadareed loo geystay qof kastoo magiciisa la garanayo sidii nimadii iga horreeyay ay sheegeen xarunta sirdoonka qaranka horta annagu fikirkaanu ka aaminsanayn fikir ka duwan ayaanu iminka halkan aanu ka haysanaa annaga waxaa lanagu ixtiraamayay sidan anigu aaminsanahay iyaguna ay la wada qabaan waxa weeye maadaama waan nahay dad codkooga la maqli karo ayaa lanagu ixtiraamayay laakiinse waxaan waa wax qof walba ku dhici karaya qof walba maaha in xuquuqdiisa iyo xaqa uu leeyahay la duudsiyo maaha xildhibaanadii iyo madaxdii kala duwanaa ee ka socday laamaha qaranku aad bay u mahadsan yihiin si wanaagsan bay iyagu noola shaqeeyeen intay hawsha socotay laakiin taa micnaheedu kama dhigna in
taariikhduna way xusi doontaa administration ka imika halkan isagu fadhiye maanta waddanka talada hayna waxay noqon doontaa boogaha iyo ceebaha ku yaala mid labaad hay'adaha dawladda ee kala duwan ee laamaha amaanka ee booliska ay ugu horeeyaan waxa weeye qaabka ay dadka ula tacaamulayaan iyo qaabka ay u soo qabanayaan iyo waxa soo dhana waxay u baahan tahay dib u eegis weyn waxaan markaa doonaynaa in bulshada caalamka iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya iyo cid walba iyo bulshada reer Soomaaliland oo dhan aan ku baraarujino inay tahay waxani xuquuq aasaasiya oo aanay cidina naga qaadi karin xornimo ayaan ku soo dhalanay xornimadaasna cid naga qaadi karta ma jirto CID-duna maaha maalintii ugu dambeysay halkan iman doono marar kale badan oo soo noqon doona hadii Alle Ibrahim Chokar CBI TV Hargeysa.